oo arintan loo diray kalena shaqey cali guudlaawe iyo argagixisada in dib gobolka shabeellada dhexe ay uga howlgalaan ayaan sidoo kale faahfaahi doonaa iyo waxaan eegi doonnaa taliska maraykanka iyo taliska xoogga soomaaliya oo kulan culus yeeshay kana hadlay kiisaska ku saabsan musuq maasuqa lagu soo eedeeya saraakiisha ciidanka danab iyo wasiirka gaashaandiga oo kulankaan loo diida inu ka qaybgalo xilli uu yahay eedaysana qarsoon balse ay difaacayaan shaksiyaad ka tirsan dowladda madaxweyne xasan qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa boga suldaanka t v ee sheergaraya akhyaarta qiimaha badnow waad ku mahasantihiin daawasada iyo ljaanqaadka muuqaaladeen aynu ku bilown warkeena cabdulaahi maxamed cali sanbalorshe ayaa bilaabay dagaal hoosaad lagu qaadayo tiirar mucaaradka a ku lahaayeen dowlad goboleedyada iyo sidoo kale hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qudhodaa sidaay muujinaaan ilwareedyo lagu kalsoonyahay amrse dagaal labageesood ayuu ku qaada mucaaradka iyo maamulada xili hirshabele loo diiday guud ahaanba in wax luga ay ku yeelato ololaha xoogan ee ka soconayo hiiraan iyo shabeellada dhexe kaasoo laba ajando ku saabsan kowd in dib loo bilaabo dagaalka shabaab labo in la heshiisiiyo beelaha soomaaliyeed gaar ahaan beesha abgaal iyo beesha xawaadle oo maalmihii lasoo dhaafa dagaal uu ku dhex marayay deegaano hoostaga aadan yabaal iyo sidoo kale jalalaqsiba sida ay muujinayaan ilowareedyo lagu kalsoonyah hirshabeele guud ahaan waxaa la soo warinayaa in loo diido kulamadaas wax kaalin inay ku yeelato

أوديال <سؤال> دكان أو نبض دونه هي شدة كلا صلاة الدين السجوج في رأي قيب كأه أو كل مدن كقيب غات وحكي ده عن هذا يبال نقوكوري ترضو هي دكان كله هو شيمات كدب وحكي أوجد بدونه تلياش عيد مدن نبض سجوج ده يمر تريجو يقدوم يها محكمة عيد مدن قلب كل شيء ده علي نور فروت الجبل كجل جديد هي بدو أو دب لوجا بلاب دونه تقال كالشباب شدة كله هرشبيل أيه لوجا بلاب دونه تقال كالشباب dagaalale mara maa udersoondagaaan dagaal e ayaa ku hoos arsoon oo lala gelay hogaamiyaaha gobolada sababtu ay taay hirhabele waa dalbata ulan ina qayb ka nooto dibeiina iin waa laga mamnuucay oo waaa layidhi wax kaalin kuma yeela kartaan nabadayntan oo horay ayaad ugu fishilanteen dhowr kulan oodhacay waxna kama soo nasacadaan waana lagu guuldareysta in dagaalkaas sidibusoo laaba abinihabin ogaa uledaay dagaalaaabaab iyana waa loo diiday oodiba auga bilowdo sababt waegiddgeed ia u almin maanta inay dagaal hogaamia argagixisa iyagana ake loga abo ina aalin xooga uleii laaeaggia waana qodobada halista ah ee maanta laga digayo taasoo ka dhigan in la helay sir kusaabsan in ciidciidka iyo califooldheere aydib argagxisauqabsaaa ooirabee a wareeiimbundaa mahaa

oo awalba dul hoganaysa laakiin hadda sii laba jibaarantay sirdoonka soomaaliyana ay heleen macluumaad dhaba oo ku saabsan in arintaan ay ta arrin halisteeda xambaarsan madaxweyne xasan sheekh ayaa loo gudbiyay caddaymo ku saabsan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka hirshabeelle wasiiro ka tirsan hirshabelle in arintaan ay ka shaqeyn calina ay ka amar qaadeen wacali guudlawe una sheegeen in ay muhiim tahay

سيد موجينا يا رب حين سياسين سياسيين تم عارض كأي يجون الدنيا يأشرق <applause> شريف عبد الرحمن عبد الشكور حسن على قير قيب كيهن أنا يسميستان حفيص أجار أولو أولو أولي دول الجبلية سمبل الشو حلاه سار إنه قد تقلصوا حفيص هذا سكود هم شد حقت الشيء جيسو شخصيات أولو أيو سردون كسمار يدونا يا قد جود سامين أرمها دولة الجبلية taliyaha ciidanka xooga dalka soomaaliyeed ibraahim sheikh muxiyaddiin iyo taliska maraykanka ayaa kulan ku yeeshay muqdisho kulankaas waxaa uu daba socday fadeexeyntii wasiirka gaashaandhiga taliska ciidanka danab iyo sidoo kale qudubadii ku saabsanaa in maxkamad lasoo taago saddex iyo toban xubnood oo ka tirsan ciidanka danab taliyaha ciidanka gaarkee maraykanka cornel david ninka lagu magacaabo iyo kan xoogga ibraahim sheekh muxuyaddiin ayaa deerada ku saaray kulankan qodobo ku saabsan in dib loo soo celiyo taageeradii maraykanka ciidanka danab dhinaca saadka iyo raashinka sidaa daraadeed in maxkamad lasoo taagi doono xilkana laga qaadi doono garaadadana laga xayoobi doono xubnaha hadda ku eedeys balse su-aashiisweydiinta mudan waxay tahay dowladdu maxay tallaabo uga qaadilada wasiirka gaashaandheg waa dood aada u muhiima in dowladdu ay furto baritaan dhabana lagu samewasiir jaamac oo okay, geed fadhe masu masuqa iyo maasuqa lagu sameynayo aadka ciidanka iyo shidaalkooda iyo raashinkoodaa ninri ninka hunguryeeye calooshiisa askariga raashinka gelilaa maxay ka dhigan tahay mushaarkays in hungurye karo berika maalinoadaba uh, lia maranka ee somaalia u jooga fulinta howlgalada gaarka ah ayaa dhankooda balan qaaday i دبو سي عريد دونان تاس أبا سيد كلا جري إيو واركي كسو بها حفريكم ديارنا ويهين أه كالين تويدو كو أدن أه سيدو كلا هول غلادة دالك يكوح دال شباب كون كان أيا يميد مالما أون كدب مركي بنانك وقصو بحاي فضايا حدا مصو ماسو عيدان كدنب عيدو أه سوغيادة أه ووين أه بكارها أه اي مغالدة لغو إي بي يي ريشين كي عيدان كدنب اي أه كومان دوسك حوغة تاس او أه كنتي المرايكن كو جراغو دهان بكالمة ريشين ee lasii jiray ciidanka marakanka u tababaradana maraykanka ayaa markaas sheegay inuu dib u qiimeyn ku samaydooni xiriirkii iskaashiga kala dhexeeya ciidamada gaarka ee soomaaliya e danab kuwaas oo tababarro kadib ee fadeexada musuq maasuqan ee miiska lasoo saara sarkaal maraykanka ah oo la hadlay wakaalada wararka royters ayaana sheegay in washington dhammaan eedeymahaasi musuq maasuq dusha ay ka saarayso shaksiyaad dolada ka tirsan oo lagu eedana hadaba warbixinadu waay muujinaaan ulankan in sidoo kale darada lagu saaray in markank uuxoojiyo tababarka cidanka danab ulaawl lagu wediiyicdraqybgalay liya qybta a sidoo lea qybgalay aliyaa cidanka xooga ayaana goobjoogka a wy kusoo kordha akhyaarta qiimaha iyo adarinta naga mudan wararkeena daba ku aafaahidoonaa waad mahadsantihiin nabadgeli